حسن عاد بومبا سنتهاي ان ادغي تي في قرنكا اس ان تي في حفيسكي سنوروي ادغي تيم كاد بومبا سنتين شغله اد ودين ومود اد هيسين اد بي نو انفعدي غران انت هذه لو جيراي حنون كان كورونا ودنك نوروي كسوخدي ان سؤاشه اي ودان كجوابو ان شليتو وحا ان ور سو ساري هيئه عافيماتكا او قابل سن دوينها دولته نوروي اف او هي مغايده لو سو غابيو warbixin ay soo saartay ku amaantay dadaalka bulshada Soomaalida ay ka galeen ka hortaga faafitaanka xanuunka corona oo bilowgii la sheegay ama tirkoob ay sameeyeen ay sheegeen inuu Soomaalida aad ugu badan yahay 4-5 isbuuc ugu dambeeyay hadda xanuunkaas qof iyo 2-3 qof Soomaali ah maahane Soomaalidu wuxuu hadda ay ku jiraan dadka ugu yar ee ajaanibta oo ku dhaco qoomiyadii kale hadda naga badan anaga hoos baan galnay waan Ilaahay mahadii iyo waxa kale oo ma hadis kale umada Soomaalida wadankan ku dhaqan oo si wada jir ah hawsha saga kaashatay dhaqaatiir hadhin ururada bulshada hadhin warbaahinta hadhin dadka dhaqaatiirta hadhin dadka caafimaadka shaqeeya hadhin kulligeed shaqo waxay ahayd nimidaysay oo tusisay awoodeena hadii aan wax u midowna inaan wax qaban karno dadaalkaasna uu muuqda laakiin waxa muhiim ah inaan is dhiibin sababtoo ah dhaqaatiirtu wali waxay leeyihiin xanuunka uu soo noqon karaa marka hadda qaboobaha laga buxo oo September October wixii ka dambeeyo dadaalka hadda aan galnay unaan sii wadno sidoo kale dadaalkaasi waa xawada qabsiga iyo wada socoshada hadaan u wareejino qaybaha kale ee nolosha oo ama shaqada ha noqoto ama isdhexgalka ha noqoto sidaas oo kale aan wada shaqeyno waxaa hubaalaya in wax badan isbedeli laha hadaan su'aal ku soo qaato xasan dalka Norway dad badan oo Soomaali wax bartaa jiro dadkaas nin walba noloshiisu wataa nolol maalmeedkiisa caadi u ceyrsanaya laakiin koronaha markuu dhacay waxay sababtay in dadka ay israasadaan intii aqoon leh intii isku xiran intii warbaahinta ka shaqeyso in koox koox la isku raadsado oo qof walba isweydiiyo war maxaan qaban karaa si bulshada loogu wacyigeliyo si hawshii socotay markaas looga qayb qaato waxaa soo baxday markaa inaan quality ahaan nahay dad aad u quality sareeyo dadkeena wax bartay laakiin nin walba tiisii noloshiisa ku mashquulsan yahay dadkaas nin walba meel ku xareysan yahay hadii la isku keeno oo laga shaqeysiina in wax badan la qaban karo waxa kale oo arintan corona laga bartay in Soomaalida warbaahinta wax badan bay naga sheegi jirtay negative waagii hore haddii maalmihii ugu dambeeyay wax badan positive ay naga qoreysay waxa hay'adan kale oo naaf shaqada hay'adan kale oo ayadna naaf liirado shaqada qaabilsan waxay tiri koobay soo saartay lagu ogaaday in intii lagu jiray xanuunka ajaanibta ugu badan ee shaqeynaya ay Soomaali ahaayeen sababtu markii la sii ogaadayna waxay ku sheegeen in Soomaalidu ay ka shaqeeyaan xirfadahan critical oo aad ku muhiim ah isku xirka bulshada taga sida basaska shaqooyinka dhaqmada caafimaadka oo dadka caafimaadka shaqeeya Soomaalidu lambar xoogan ay ku tahay waa wax wanaagsan in mar una la dhaho Soomaalidu way shaqeystaan waa niyadda ku qaboobayso markaad aragtid wax wanaag laga sheegay sababtoo ah 7 sano ku jirtay wax xun in laga sheego laakiin waa bilow fiican wax badan baa hadda muuqdo oo wanaaga dadkeena hadda way la qabsadeen wadanka si fiican bay ula qabsanayaan oo systemka waxa mooda inay academic ahaan soo fahmayaan booliska oo sidoo kale maalin dhaweyd Twitterka waxay ku soo qoreen inay jirto wiil Soomaali ah xitaa inuu Soomaali ah ma hubaan laakiin Facebook Twitterka waxay ku soo qoreen wiil mindi wiil geliyay wuxuu muuqaalkiisa u ekaa Soomaali awl marar badan bay saa sameeyeen laakiin dadka hadda way soo jeedaan markii Twitterka waa la qaatay dhowr qof oo Soomaali oo kala duwan oo meelo kala duwan jooga waxay u qoreen waraaq ay dhahaan sidee ku ogaateen inuu Soomaali yahay miyaad qabateen miyaad la hadasheen idinku booliis baad tihiin in qofka dambiilaha aad qabataan baan idiigu talagalay maxaad ethnicity-giisa iyo yacni muuqaalkiisa u sheegaysaan booliiska marka waraaqihii lagu badiyo qeyada lagu badiyay dad badan ay la xiriireen awlow si qurux badan la xiriireen qeylo aan ahayn laakiin si akadeemiga su'aalo saxa la weydiinayo waxay soo jawaabeen waxay dhaheen si qaladana loo fahmay keliya waxaan rabnay in qofkaas dambiga geystiina laga caawiyo la soo qabto laakiin xumaan gaar ah kamaan wadin taas waxay sababaysaa marka dambe waxaas kale qor lahayeen inay ka fiirsadaan maadaama ay ogyihiin wax ka dambeeyo oo qeylada tahay sida hadda loogu yaacay haddii mar walba qalad ay sameeyaan loogu yaaco warqada loo diro laftirkooda way xisaabtamayaan reactionka iyo backfire ka imaan kara xisaabinayaan waan daalnaa runtii criticism-na loogu wado waan daalnaa hadda waxina laga sheego soo boodeyna waana fiicantay in dadku soo jeedaan waliba si sax ah ay meelihii saxda ahaa ay u abaarayaan markii wax dhacaan.
hay'adana kala caafimaadka FOE la dhaho markay soo saartay tirada lambarka Soomaalida ay dhahayn intaas boqol dhowr 400 ba ama 500 qof ku dhawaa Soomaaliya xanuun ku dhacay markay dhahayn dadina badan ba su'aalo weydiiyay oo dhahay maxaad tiradan soo saarteen wala gardhigteen hay'addu waxay dhahday anaga waxaan rabnaa dadka in la caawiyo dhalinyaradina waxay ku doodeen anagana waxay keeni kartaa in cunsurinimada inagu baato adigu isku celcelis marka dambe waxay keenan inay ka saaraan lambarka oo marmarka qaarkood meelaha miimka ay geliyaan laakiin sidii tirada badnaa ee warbaahinta ugu bandhigayeen ay yareeyaan taana waxay ku timid dadaalka dhalinyarada Soomaalida wax barta ka imaaday isku soo duub corona wax badan baa laga faa'iiday oo annaga isku barnay bulsho ahaan awoodeenaan aragnay sumcadeena xoogaa kor u kacdeen kasoo markii hore oo nagu badnaa tirada waxaan rajaynayaa in casharada aan ka barno aan sii dabaqno oo meelaha kale nolosheenana aan ku dabaqno TV qarankan aad buu maasay garaan xasaraasto oo laftirkiisa hawshan hadda dhacday qaybteeda libaax ku lahaa waa maasantii.